madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka hadlay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo xilligan ka socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada dalka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in doorashada socota cidna aanan loo joojin madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ugu baaqay in aanan waxba laga bedelin heshiiskii 17-kii Sebtembar. Gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii September 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii September 17 waxa weeye waa sharci meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaana waxba laga bedelin oo hore loogu socdo waxyaabihii yar ka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo. Laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaas ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aada looga fakaray, aada looga shaqeeyey in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo. Ugu dambeyntii waxaa noo soo baxay xildhibaano nambarkooda uu sheegay gudoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha allah in la dardargeliyo intaasan oo madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarahuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan, maxaa yeele hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxaana laga sugaayo ummadda Soomaaliyeed naga sugayso waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu tartami karo. Insha allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato. Doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan uu sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah loo qabto dadka Soomaaliyeed. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.